Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay waddo qorshe ay shaqo abuur ugu sameynayso dhalinyarada wax ka baratay dalka Soomaaliya ee shaqo la'aanta ku haysta Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in dalkooda ay maalgashadaan isla markaana ay ka wantoobaan taariikhda ay ku le'anayaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay mid ahmiyadda koowaad siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka qabtaan dalkooda isla markaana ay ka shaqeeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya. Dalkan hadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, cidda xaq u leh mustaqbalka inay hogaamiso waa idinka, cidda ugu xaraaya waa idinka, cidda laga rabo inay dhisto waa idinka. Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya, dal ka mid ah haddaan ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalka ugu horreeyey ee Afrikaana oo doorasho rasmiya oo dimuqraadiya ka dhacday. Labaatan iyo lix sano kadib ay ku qaadatay waddanka kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho lagu angaaro. Waxaa soo gaarsiiyey dhalinyaro idinkeeda la mid. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka, waxay diideen in la kala qaybiyo dalka, waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirtay marka, waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba. Idinku marka waxaad tihiin ardaydii jaamacadda oo dalkan hormuudku ahaa, waxaad haysataan aalad walba oo aad dunida kula xiriiri kartaan, waxaad haysataan fursad gumaysi ka xoreyn maysaan dalkan. Waxaad u baahan tihiin keliya dalkan inaad uga shaqaysaan sidii uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaysa, gaar ahaan idinka, inaad ogaataan inaanan lahayn dal kale. Dalka keliya oo aan leenahay waa dalkan. Meel loo carara ma jirto. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid, waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo geysho. Sida keliya oo dunida ugu noolaan kartid, haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato, waa in marka hore dalkaadu uu yahay meel lagu noolaado. Sida keliya oo dunida lagu aqbali karto, waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore. Dadkii idinka idinka da'da weynaa oo aniga iyo waxa iga weynaa oo ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ka xumahay inaan ku saaqibnay inaan idiin dhiibno Soomaaliya ee aad xaqa u lahaydeen. Waxaan ka xumahay inaanan hayn waddankii aad xaqa noogu lahaydeen inaan idiin dhiibno. Waxaa kaloon ka xumahay annaga keliya haddii aan ka shaqayno inaanan keeni karin inaan idiin dhiibno Soomaaliya ee aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo caruurtiinaba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhalinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalka, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu haddaan uga hadlayna, waayeel. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.